wuxuu maanta kugu talagalay hadiyad yariis ah waatana iga gudoon ay ka warsay warka walaa aad ugu faraxsanahay hadiyadan quruxda badan leh oo kulay damaarta nasiib waa nasiib kulay dana maarday isbitaalka waxa ku jira asagoo inay ogeysin walaa ugu faraxsanahay waa leegaba ku saaran leegay isaar aad u maasatahay ka waran baqti aan nasiib ayuu kugu talagalay dabcan iyo hadiyad isbitaalka global fertility care sana isbitaalana customer shay intii hadiyad gadoonsi yahay markan waxaan la fadhiyaa moodo yariisay oo aan gabar aan ah dabcan maanta waxaan wadnaa su'aalo uu soo diyaariyay isbitaalka global fertility care oo dadka su'aalo weydiinayay ma taqaana isbitaalka global mood markii hore haa waa qahnaa xagee ku yaala KBD ma taqta waliga ma sadin la ka qahnaa wallahi xagee ka baratay markaa ku saaran yahay isbitaalkaas ka waran facebook marka ka aragtay ka waran yaa haa oo fiican isbitaal caadi ahayn waa haye dadka booqanaya iyo ka war mara ayay ku jirtaa tahay ma misleeda ina booqatin ma booqane haa mar waa booqay inshaallah moodiirisay isbitaalka global fertility care maadaama aad la socotid adeegada caafimaad uu bixiyo wuxuu maanta kugu talagalay hadiyad yariis ah waatana iga gudoon ay ka warsay warka faraxsanahay haye KBC baa maxalay global global waa maasintii aad oo maasintaa adigana isbitaalka global fertility care horta ma taqaana ma maqashay waliga waa maqala KBC isbitaal ku yaalmo ya mare ma tagtay page-kiisa facebook ma la socotaa meesh koowaad aan ka wacay waa page-kooda ma sha Allah hal mar hadii ay tusi kartid waa ka saar okay waa leegaba ku saaran leegay isaar aad u maasatahay ka waran baqti aan nasiib ayuu kugu talagalay dabcan iyo hadiyad isbitaalka global fertility care maadaama dadka ku xiran aad tahay aad u maasatahay inaga gudoon aad u maasatahay maanta waxa wadnay barnaamij baqti aan nasiib ah isbitaalka global fertility care horta waligaa ma maqash haa haa dheegi ma tagtay haa KBB hadan ma maraa fiiri haye waa ka ka waran baraysi bulshada ma la socotaa haa waa kaas oo beejka ba lay ku saaran haa waa yahay amisha isbitaalku waxa uu ku gudoonsiin doonaa baqti aan nasiib qidmad dabcan lacageed uu kugu talagalay sidee u aragtaa horta walaa inaan faraxsanahay isbitaalana customer shay intii hadiyad gadoonsi haye ho bye thank you ayf yusuf isbitaal waxa jira global fertility care horta waliga ma maqash haa waa maqal global fertility care waa maqal waana aqaana waana fiirsadaa oo maartay waa la socdaa xaaladiisa oo akeeb ku yaala KBB ku yaala wallahi wala KBB ku yaala baraha bulshada kala socdaa baraha bulshada kala socdaa aaladeeda internet ka kala socdaa facebook kala socdaa like baa ku saaran ba haa like ay saaran waa maartay aad u taageeraa isbitaalkan aad u taageeraa ma isleedahay ina tagtid walaa waan jeclaalahay ina tago oo maartay aad u tagaa deegaan caafimaad haye wili waan jeclaalahay hata ina booqasho u tagaa hata waan jeclaalahay in kasta maartay meesha isbitaal u tahay oo maartay dhaqaatiirta inay ogolaansiin kale inay kala cadeen laakiin waan jeclaalahay ina booqasho u tago insha Allah way ku ogolaanayaan waan booqan doontaa maanta baqti aan nasiib iyo hadiyad ayuu bixinayay dabcan maadaama aad la socotidna waxa uu ku gudoonsiinaya mid ka mid ah hadiyadahaas loogu talagalay ayuu soo aragtay hadiyadan Yusuf walaa aad ugu faraxsanahay hadiyadan quruxda badan leh oo kulay damaarta nasiib waa nasiib kulay dana maarday isbitaalka waxa ku jira asagoo inay ogeysin walaa ugu faraxsanahay wixii hadiyada dil ugu siiyo ha yaraad hasabnaad waxa muhiim ah inaad ku faraxsantahay insha Allah aad u maasantahay Yusuf haa baad global fertility care ay hadiyadan ka soo gaartay insha Allah taala waxa la jiro joog hore u soco adeegyada caafimaadka ku guuleysta insha Allah aad u maasantahay haa aad u maasantahay